hay'adda caafimaadka adduunka WHO ayaa baaraysa cuduran ilaa hadda la aqoonsan oo ka dilaacay dalka South Sudan. Cudurkan oo aan ilaa hadda la ogeyn nooca uu yahay ayaa ka dilaacay degmada Fankah ee gobolka Janliya, halkaas oo uu ku dilay ku dhawaad 100 ruux. Toddobaadkii lasoo dhaafay, wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi ayaa shaacisay inaan cudurkan oo la aqoonsan uu tiradada ku dilay deegaankaasi oo dhowaan ay saameeyeen fatahaado roob. Sarkaal u qaabilsan arrimaha caafimaadka dalkaas ayaa ku waramay in dadka xanuunsan ee la xanuunsan xanuunkaasi laga baadhay cudurka koloriya balse laga waayey. Waxaan u go'aansanay in si degdeg ah aan deegaanka ugu dirno kooxa qiimeyn iyo baaritaan ku sameeya xaaladda. Tirada ilaa hadda dhimatay cudurkan waxay gaadhaysaa 89, ayay tiri Sheila Baya oo ka tirsan WHO. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo maalin kastaba ku isticmaal application-ka Dahab Plus.